مالك شلي هاد مركي طبيعي إذا أنا وكتر سن مامل كسومال لأنه هو قامينه يبرسها كقبل كصال عبد خير هدري يطريق قيبت الصدنيو كوادة إذا أنك قرن كوالوغم قعبا دولالا أي سو قارن دولايت كدقمة دا عيقاقا يقونا هالكا كبابيي كاماما أي دقنايين تدبرك عيالا أو أي حولي كرن مادين يقونا كبابيي بيعيها بيها كشوبان شيران يردمان هاي قودي عدو وحا عارين كاسي وين وقح مادي أضياشا يو دوين هاكون والدقمة دا عيقاقا يقوبالك سرار يقونا شاقي أضياشا ينو برسابكو كوحد قدبي لول أوسان حكومين odayaashan iyo xagarad kan ayaa baaqa inuu diray madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamed Siinayo iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Yasiin Maxamed Xiri Faraton iyo taliyaha ciidanka qaranka Soomaaliland iyagoona sheegay in arrinka si degdeg ah wax uga qabtaan ugu horreyntii waxa hadalada iska dambeeyay Caaqil Cabdi Jaamac Geed Caaqil Xuseen Ibrahim Reegal Caaqil Aadan Warsame Xasan Caaqil Cabdi Ismaaciil Gamaadiid Xildhibaan Kiisa Mursal Ducaale Abwaan Cabdishiir Shii Farax oday Axmed Shafraage أحمد محمد سينايو أنو سلوغين إن نبداس أننا أنو كشقين دولتنا نقول الشقي سهدان وضياشا وقاشا مقحا عقاق ديقان أه نبدي عين كاس هيد وحا تشبيي وكسو الدوري كا لاسعانود قبل كاللاسعانود وأهريو وحيقو تليها كوبية صدناد الدولال وحيقو niman kaas oo ku soo duulay dalkii oo nabad lagu fadhiyo oo weerar ka sameeyay waxyaalaha macquul ahayna kula kacay nimankaas ee nabadii jabiyay in bi kara sidii u wada waxa qeyrada akiyay wax ku soo siiyay dagaalka ay ahayd oo aan nabad galiyo xumo meel aagaag u jirta 9 km goobtaas oo aan magaalada laga dhigay lagana dabcin ee ah aasaas qaxooti barakacayaal ah ay laba bilood degelaayeen laguna quuday hay'aduhuna ay ku ogaayeen uu ku soo xad gudbay wuxuu ka sameeyay ciidan military uu adeegsaday uu ku burburiyay dadkii barakacayaasha habu fosooyinkii iyo bixihii ka dalooliyay qaar buu gubay raashikii way rarteen waxaan u sheegayaa baaq cambaareyn oo aan ku cambaareyno bara saabka gobolka sool abdi khayre dirir iyo taliyaha guuta taliyaha qaybta koob iyo sadraad doola oo falxun ka geystay deegaanka ceegaag barakacyaal u dhow oo kaam ah oo hay'adaha caalamiga iyo jaaliyada deegaanka u dhalatay meesha koobi aan u sheegayna xukuumadda Soomaaliland in arinta barakacyaasha dadka abaartu tabaalaysay ee meesha lagu ururiyay kaamkii lagu ururiyay god loogu talagalay in biyaha loogu subo oo loo qoday ilaa sacaanood qandaraas uu kaga soo qaatay ninka bara saabka iyo doonaal oo kalmiis arrintaa waxaan codsanaynaa in sida degdega wax looga qabto waxaan u jeedinayaa baaq mug iyo miisaan leh anigoo ah abwaankii degmada eegaag cabdirashiid sheekh faarax saxaaq madaxweynahana aan isku ogeyn abni markaan kaga hadlay qaybta suugaanta ee aan ku taageerayo xisbiga kulmiye iyo madaxweyne maxamuud axmed siinaayo intaba tan dhaqaaqisheedu way bilaabatay dad si xun u shaqeeyey baa doonaya soomaaliland inay casharafeeyaan oo garaafeeyaan oo qandaraasi ku soo qaatay hadduu soo oodmay qandaraaskii dharkayn iyo meelihii dhibku ka socday iyo laascaanood halkan laga furi maayo lana kala shaalayn maayo madaxweyne baaqa waxaan ku soo jeedinaynaa annagoo degmada ceegaaga inaad si mug iyo miisaan leh wax uga qabato. Ugu dambeyntiina waxaa halkaa ka hadlay mid ka mid ah haweenkii ku sugnaa kaamkaasi iyadoona sheegtay in la baabiyey hoygeedii. Axmed Ciise Libanqaran, wararka telefishinka caalamiga Saab TV, gudaha degmada ceegaaga xarunta gobolka Saraar.